habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa ee caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka caawa ugu waaweyna waxa ay kala yihiin qaramada midoobay ayaa ka digaysa masiibo bini aadanimo iyadoo dagaalka waddanka yeman uu sii xoogaystay warbixin dheeraad ah ayaanu kaga haynaa xaaladda waddanka yeman qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah warbixinada taxanaha ee b b c da ay ku eegayso wararka been abuurka ah ee fake news ayaan caawana warbixin kale idinkaga haynaa waxaan sidoo kale waraysi idinkaga haynaa difaaca qaranka ee waddanka uganda shafiiq batumbuse oo ka qayb galay ciyaar ka dhacday ingiriiska kala soco b b c news somali telefishinka raadiaha onlineka iyo bogoga bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan mar kale daawadayaal qaramada midoobay ayaa ka digaysa in masiibo ay ka dhalato waddanka yeman oo ay sheegayaan in xaaladiisa dagaalka ay kasii xumaanayso oo iminka ay sii xoogaysanayso duqaynta isbahaysiga uu hogaaminayo waddanka sacuudi carabiya oo ay taageerayaan dalalka maraykanka iyo britain ayaa ku dhowaad labalaabantay bishan gudaheeda waxaa jirta haddaba cabsi ah in dekedda xudeyda ay gebi ahaanba ay burburto dekeddaasi xudeyda waa dekedda ugu weyn waddanka yeman malaayiin qof oo dadka waddankaasi ah ayayna nolol u tahay oo ka hela gargaarka muhiimka ah iyo sahayda kale ee xagga badda uga timaada qaramada midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ceeb adduunka ay ku tahay dhibaatada bini aadanimo ee maalin kasta ay ku celcelinayaan ee ka jirta waddanka yeman oo hadda ay sheegayaan in ay qarka u saaran tahay macluushii ugu xumayd ee waddankaasi soo marta muddo 100 sano ah b b c da warbixintan waxay ka diyaarisay magaalada sanca cusmaan cabdi xasan ayaana soo jeedinaya dhanka magaalada ayaa loo riixayaa ciidamada isbahaysiga oo ay horkacayaan sacuudiga iyo xoogagga imaaraadka ayaa isku dayaya inay qabsadaan dekedda muhiimka ee xudeyda taasi oo ay sheegeen in fallaagada xuutiyiinta ay ka soo dejistaan hub dagaalka saddexda sano yeman ka socday ayaa si xanuun badan laysu horfadhiyaa weerarka ay isbahaysiga ugu yareen howlgalka guusha dahabiga ayaa beddeli kara dhinaca dagaalka uu socdo balse wax badan ayaa ku baxay aabbahan quusta jooga ayaa qabsaday maydka gabadhiisa saddexda sano jirtay maxaan hadda sameeyaa ayuu ku ooyey murugada waa u joogto dadka reer yeman xilligan qoys ayaa ku dhintay duqaynta isbahaysiga iyagoo gabaad ka dhiganayay gurigooda qaramada midoobay waxay ka digtay in weerarkan ay ku dhiman karaan ku dhowaad 250,000 oo ruux waa berigii ayay qoys ka bilaabeen inay meydad ka soo qaadaan dagaalka ka socda hareeraha magaalada ayaa xoogaystay ilaa markii maraykanka iyo u k ay xabad joojinta ku dhawaaqeen hoggaanka xuutiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga aysan wadi karin weerarkan haddii aysan taageero ka helin reer galbeedka barta dagaalka laga xukumo waxa uu ka dhexeeyaa sacuudiga maraykanka iyo britain britain si toos ah ayay ugu lug leedahay weerarka lagu qaaday dadka yeman britain iyo maraykanka way beeniyeen inay ku lug leeyihiin balse in ka badan nus milyan ayaa ka qaxay yeman ilaa markii uu weerarka bilowday iskuullada sida midkan oo kale waxba laguma barto waa hoyiga tobaneeye qoys fasalladii carruurtana waa qolal kumeel gaar ah waxayna ka cabsi qabaan bilaha qaboobaha si ay u badbaadaan waxay dadka halkan ku tiirsan yihiin sadaqada ay ka helaan kuwa dariska la'ah saami cali 7 carruur ayay leedahay sida qof kasta oo kale ee halkan jooga ayay dagaal iyo gaajo ku jirtaa halkan ayaan dhibanayaal ku nahay mar kasta ayaan ku dhiman karnaa madfac ama duqayn ma ogin inaan beri gaarayno waxaan u noolnahay teenni ayaa wax ka dhiman kani waa mid ka mid ah isbitaalka ugu dambeeya ee ka shaqaynaya gudaha xudeyda carruur tabar daran oo gaajoonaya ayaa jiifa muuqaalladan 3 toddobaad ka hor ayaa la qaaday toddobaadkii hore dagaalka waxa uu gaaray isbitaalkan
intii xoog lahayd ayaa carartay si ay u badbaadaan. Bilooyin ayay hay'adaha gargaarka ka digayeen in Yemen ay qarka u saaran tahay abaartii ugu xumayd 100 sano. Maalin kasta uu weerar dhaco waxaa soo dhowaanaysa khatartaas. Waa marxalad xanuun badan oo saamaysay caruur fara badan oo reer Yemen ah. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. 7 qof ayaa lagu dilay dagaal ku dhex mara Israa'iil iyo Falastiin Gaza. Israa'iiliinta ayaa ku qaaday dhulka Falastiiniinta in ka badan 100 weerar oo xagga hawada sare ah oo ay ka duqeynayeen kadib markii kooxaha xagjirka ee Xamaas ay gantaalo ku soo rideen koonfurta Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday labada dhinacba in ay dagaalka ay xakameeyaan. Waxaa kor loo qaaday tallaabaan caadi ahayn oo ka dhana hay'adaha ammaanka ee waddanka awoodda badan ee Itoobiya. 63 sarkaal oo sarsare oo loo xiray eedeymo la xiriira musuqmaasuqa iyo xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha. Xeerilaaliyaha Itoobiya Berhanu Segayi ayaa sheegay in qaar ka mid a dembiyada ay yihiin garaacis, dil, kufsi iyo dad xabsiyada lagu waayey. Talaabadan ayaa sidoo kale waxaa loo arkayaa in awooddiisa uu ku sii ballaarinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo arkay nin isbeddel wada. Mid ka mid a ragga ugu awoodda badan ee daroogada ka ganacsada ayaa maxkamad ay uga bilaabatay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Jacqueline El Chapo Guzman ayaa Maraykanka loo soo gacangeliyey kadib markii uu ka baxsaday xabsi ku yaalla waddanka Mexico. Waxaa loo haystaa inuu mas-uul ka ahaa koox u soo rari jirtay Maraykanka daroogo fara badan oo heroin ah iyo noocyo kale oo daroogada ka mid ah. Waxaa la caddeeyey in xaqiiqdii ay jiraan kala duwanaansho xagga maskaxda ah oo u dhexaysa dumarka iyo ragga. Cilmibaarayaal UK jooga ayaa ogaaday in ragga celcelis ahaan ay 2 jeer ka doorbidaan dumarka waxyaabaha nidaamka leh, halka dumarku ay aad u xiiseeyaan dadka iyo shucuurta arrimaha la xiriira. Bal markana aynu eegno warbixinada taxanaha ee BBC-da ay ku eegayso wararka been abuurka ah ee la yidhaahdo Beyond Fake News. Waxaanan caawana eegi doonaa iyadoo toddobaadkan aanu warbixino badan idiin hayno oo aan isku dayi doonaa inaanu iftiimino wararka marin habaabinta ah iyo kuwa beenta ah si markaasi dadka na daawada ay u fahmaan kala duwanaanshaha u dhexeeya wararka beenta ah iyo kuwa xaqiiqada ku salaysan oo markaasi soo fuula inta badan barahooda bulshada. Wariyahayaga Suhaybe Maxamed Badqas ayaa warbixintan ka soo dirtay Nairobi. Baaritaanka lagu sameeyey wararka aanan jirin ayaa lagu ogaaday in iyada oo ay dadku fahamsan yihiin guud ahaan macluumaadka beenta ah iyo saameyntiisa, in haddana weli ay aad u xiiseeyaan in ay noqdaan dadka ugu horeeya ee la wadaaga saaxiibadooda baraha bulshada oo aanay tixgelinayn sugnaanshaha warkaasi. Badankood dadkii la wareysta ayaa sheegay in saaxiibadood ay la wadaagaan wararka been abuurka ah xitaa iyaga oo aanan hubsan sugnaanshahooda. Dadka ayaa u sheegay cilmi baarayaasha in ay la sii wadaagaan saaxiibadood macluumaadka si ay u muujiyaan ama ugu muuqdaan in ay yihiin dad xog ogaal ah iyo in ay saaxiibadood kula xiriiraan baraha bulshada. Sidoo kale dadka waxa ay rabaan in looga digo ayna dadka ku wargeliyaan ayna ka helaan caawimaad ay ku xaqiijinayaan sheekada. Marka la eego nuxurka saxda ah ee baraha bulshada, baaritaanka ayaa muujinaya in waxyaabaha cajiibka ah iyo sheekooyinka marin habaabinta ah ee lagu qoro websaydyada si dad badan ay u daawadaan, halka dadka qaarna ay og yihiin in sheekooyinka ay been yihiin. Waa kan tusaale sida wararka been abuurka ah ay u soo galaan warbaahinta guud. Waxa ay ka bilaabatay war been ah oo uu ku soo qoray Twitter-ka qof iska dhigaya musharaxa madaxweyne ee Nigeria Atiku Abubakar, una mahadcelinayo midowga dadka isku jinsiga ah ee ayaga ogol ololihiisa. Waxay u ekayd wax sax ah balse wax jira ma ahayn, halka laga soo dirayna ma aha wax jira. Balse warkaasi ayaa si fudud u galay warbaahinta, gaar ahaan websaytka Naija Center. Markaa kadib sheekadii waxaa soo xigtay wargeyska caanka ah ee Nation ee ka soo baxa Nigeria. BBC-da ayaa shir la xiriira wararka been abuurka ah ku qabatay magaalada Nairobi.
مدش او کد عیا شرکن ای مجله دنیرو بی ایا وحک سوقیب جله سیاسیین اقوی هن و ریال یا ضد قبره او کحل در علمه و رباهنت ای جود اهن قارد آفریکا وحنا مدشان لاج حضلیا هلیست ای لذ های ورک بین ابوک ایا ولی با معلومات که مرن حباب انتله هدان فیرن دیبات صدا وح او وح اولی میا هر مرک آفریکا دقالها سیاست ده ایا بلشده با. أرنت إيجوم يمسن وحقت جارك يا قفك مل جبنا يا ندعمك سئين أم قلنا وحدتك كوهر ليان أما كف كريان ما هن وح أي حكومة دصمين كرتوا ولا عيان قبع سببته آه وحندوننا إن نسجنا حقت دتك أي أمني قد لا يرد أو هذا هاي ستلفونا وادت أن قنجر أهين وإن لا دريلا ولو هل شيء أو أي دتك إسلك جرتين أي تهاي حلقي بارتان كإن تي في جو ولي هرمود كي هاي وركل لوجو كلسون عن كرام balse haddana wali waxa loo arkaa in TV yadu aanay gacan ka geysan wax ka qabashada waayo dadku waxay aaminsan yihiin in hay'adaha telefishinada ay wax badan luminayaan suhayba badqas BBC Nairobi warbixintaasi suhayba ee ku saabsan wararka been abuurka iyo warbixin kale oo la mid ah ayaanu todobaadkan oran idin soo gudbin doona barbaro walba waxa naga la socon kartaan laakiin bogayaga BBC Somali Facebook fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba naga la soco BBC Somali Twitter iyo BBC Instagram sidoo kale waxaad naga la socon kartaa bogayaga BBC Somali YouTube wali waxay noo soo socdo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan mas'uuliyiinta caafimaadka ee Koonfur Afrika oo markaasii ku tilmaamaya arinta dhibaatooyinka faraha badan ee halkaas ka jira iyo waliba ciyaarihii wali waxa daawanaysan barnaamijka caawiye caalamka ee BBC halkaas naga socotaana waa BBC London waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale balanay xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn qaramada midoobay ayaa waxa ay ka digaysaa masiibo bini'aadnimo oo ba'an iyadoo dagaalka ka soconaya waddanka Yemen hadda uu sii xoogaysanayo awana waxaanu eegi doonaa difaaca qaranka ee Uganda Shafiq Batambuze oo ay u rumowi karto riyadiisi ahayd inuu mar uu ciyaaro horyaalka Ingiriiska mas'uuliyiinta caafimaadka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ku tilmaamay tirada dhowr iyo toban jirada uurka qaada ee gobolka Waqooyiga waddanka inay tahay mid baahsan oo markaasi degdeg in wax looga qabto u baahan hal iskuul oo kaliya in ka badan 400 oo gabdhood 27 ayaa uurka qaaday sanadkan mas'uuliyiinta gobolkaasi Limpopo ayaa waxa ay wax ka qabanayaan daba dhibaatadan ku dhawaadna 180 kun oo dhowr iyo toban jir ah oo uur qaaday ayaa laga diiwaan geliyaa waddankaasi sanad kasta fadhi cilmi ayaa ka warramaysa waxa soo food saaray marxaladii ugu adkayd nolosheeda maalinta ay gali lahayd imtixaanka ugu dambeeyay ee iskuulka Colonvela waxay booqanaysaa qabriga ilmaheeda waa 17 jir waxayna dhashay 3 mataano 3 bil ka hor Colovela waxay doonaysaa inay weydiiso gabadheeda inay daawato kuwi ka yara una sheegto inay ku kalsoon tahay in imtixaanka ay u diyaar garoobayso ay ka gudubto. Waan dareemi karaa inaan ka gudbayo si adag ayaan u shaqeeyay inkastoon uur leeyahay. Waa inaan dugsiga sare baasaa mustaqbalkayga iyo kooda ayaa ku xiran. Halka inta badan ardayda da'deeda ay waqti badan wax barteen Colovelo shaqo badan ayaa u taala oo ay tahay inay sameeyso waxay buuga furi kartaa marka ilmaheeda seexiso warbixin badan oo ku saabsan galmada ayaad iskuulka ka helaya balse ma dhageysano waa iska dhagatirnaa waxaan u malaynaa inaan ka aqoon badanahay xitaa waxaan iska dhagatirnaa waanada waalidkeena iskuulka Colovelo 26 gabdhood ayaa uur qaaday sanadkan dhibaatadan kuma koobna halkan oo kaliya South African Society Dr. Fifi waxay leedahay bulshada Koonfur Afrika ayaa ka mas'uul ah ee iyaga leh waxaana ku guul dareysanay inaan caruurteena hagno oo ku hoggaamino sidii aan u korin lahayn ardayda uurka qaaday waxaa lagu dhiirigeliyaa inay iskuulka sii dhigtaan
between ourselves, the department. واحدة عافيمات كي واحدة هرمارين تبرشدة دحدو دا أيات صارها نوكلا كو أرجني إن أي آد أبا سنت هاي أرقادست قبلها دا ضير وراء إن فرق جرين كسمينو. والدين تقار ويديدين إن أي نلا حلان بلس وأي عد هاي إن أي سنجرين جواب فدود أي لحرير تا وحكينا دور يتبن جردة إن أي أرقادان قف قسطة أي هلكن جوجا وأنكروا سني هاي إن لو بهن يهاي فرق جلين. markana xagga iyo wadanka Nigeria daraasada waan laga sameeyay wadankaasi ayaa lagu sheegay in boqolaal dadka reer Nigeria ay ku dhintaan minooyinka ay aasto kooxda Islaamiga ee Boko Haram waxaanu hadaba eegayna heerka dhibaatadaasi ay gaarsiisan tahay ee Nigeria iyo waliba inta ay la eegtahay minooyinka ku aasan gudaha marka la eego caalamka Cabdi Xaafid Cawl Ismaaciil ayaa ka waramaya وقويك بريه نيجيريا وحكا بوحاكو مناكو نومينو ينهي وحيالها قرحا يدوو اي مددير دقالكا لوسنايين هالكاسي واحدة اسلاميين تبوك حرام ولي وحاي ورراكو قادة المقالو ينكا يتولو ينكا وحانا يافدو بين بقلال اردي قبدا اكو ويقو درنانا وحايا هايين هبليه ايكا افدو بين مقالة دا جيبوك سند كي لبدا كون يافريه توبانكا tirakoob ay sameeyeen kooxda ka talisa miinooyinka dadka Nigeria ugu dhintay ama dhaawacmay miinooyin ama waxyaalaha qarxa si aad ahay u kordheen dadka badan 406 qof ayaa ku dhintay labadii sanadood ee aynu soo dhaafnay boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen waana wax ka dhaca caalamka oo dhan meelaha miinooyinka lagu aasaa waa waxyaabaha laga dhaxlo inta badan dagaalada iyadoo lagaga taga miinooyinka marka ay xisaduhu dhamaadaan xeerarka caalamiga ah marka miinooyin la aaso waa in la calaamadiyo si mar dambe looga saaro تبدل ما علامات سنة ما خريرة دي ايا لنتي نظام كمينة دلقو سارانا واقن يروانا خطر labada kun iyo 16kii hawlgal miinooyin lagu saaray waxa sameeyay hay'adda samafalka The Halo Trust waxaanay baabiyeen 200 oo kun oo miinooyin ah oo ah nooca dadka loo dhigay 20 kun oo ah kuwa baabuurta wax badan ma aha marka la eego dhibaatada taala waxaa jira 110 milyan oo miino ah oo ku aasan deegaanada dagaaladu ka jiraan caalamka sanad kastana miinooyin ayaa la dhigaa dad gaaraya 8000 qof ayaa ku dhinta ama dhaawacmo miinooyin ku qarxay waxaana u badan yihiin caruur taasi waxa ay la mid tahay in saacad kasta maalintiiba uu qof dhinto ama dhaawacmo tiradu intan waa ay ka badan tahay marka lagu daro isticmaalka baahsan ee waxyaabaha qarxa oo ay isticmaalaan kooxaha aan dowladaha ahayn oo inta badan aan la diiwaan gelin sanadkii 2016 ayaa la diiwaan geliyay waxyaalaha qarxa ee guryaha lagu sameeyo oo la isticmaalay ma aha dhibaato waqti la dhammaanaysa marka iminka la eego heerka miinada loo guro waxay qaadanaysaa 500 oo sannadood in miinooyinka ku aasan caalamka laga dhameeyo markana aynu eegno wararka ciyaaraha ee caawa xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa ku soo oogay ciyaaryahanka Liverpool ee Daniel Sturridge anshaxumo kadib markii uu jabiyay shuruucda qamaarka ciyaaryahanka ayaa si adag waxa uu sheegay inaanu marnaba qamaar ku dhigan ciyaaraha wuxuu haystaa ilaa 7 dambe maalinta talaadada inuu kasoo jawaabo dacwada loo haysto ciyaaryahanka Wayne Rooney ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay in lagu casuumo ciyaar sagootina isaga oo xiran shaarka kooxda England ciyaarta ay 7 la leeyihiin Mareykanka Rooney oo ah ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan Ingiriiska ayaa sheegay inuu fursad ku macsalaamayn doono taageerayaasha uu siin doono dhinaca kalena ciyaaryahanka Joe Cole ayaa ka fariistay guud ahaanba ciyaaraha kubadda cagta dhinaca teniska haddaynu eegnana ciyaaryahanka reer koonfur afrika Kevin Anderson ayaa ka badiyey Kei Nishikori oo Jabaan u dhashay tartanka teniska ATP ee London 6-6 xal ayuu kaga badiyey ciyaaryahanka koowaad ee caalamkaasna xagga teniska Novak Djokovic ayaa isna doonaya inuu rikoor cusub dhigo koobkii lixaad isagoo xalay garaacay John Isner halka Alexander Verevno oo Jarmal ahna uu ka guuleystay Marin Cilic Roger Federer ayaa isna waxay is arki doonaan Gordo ciyaaryahanka waddanka Australia ee Dominic Thiem. Dhowr maalmood ka hor kooxda haysata koobka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Kenya ee la yiraahdo Gor Mahia ayaa booqasho waxay ku yimaadeen waddankan England si ay ula ciyaaraan kooxda horyaalka Ingiriiska ee Everton. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee koox ka dhisan Bariga Afrika ay la ciyaarto koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee England. Difaaca qaranka ee waddanka Uganda Shafiq Batambuse ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda Gor Mahia u ciyaaraysay ee waliba sida aadka uga muuqday kulanka oo 4-0 ay Everton ku adkaatay. Waxaana qarka uu u soo fuulay
إن أرومو دريا دي سياهيد إن مارون أو عيارو هريالك إنجريسكا. وحن كسو جيدا أوغاندا وحن كودشي جينجا إشا وبيغا نايل والد كي ولي هالكا يي جوغان ولي قود وحي دوني ينان كوبادا عكتا يوروب كعيانو ولي قود وحا اي كالسوني كو قابين اوود ديدا مركا ان غرون كجوغو رياد ايدو هاد ايا جير وحي اهايد انان هالكان كعيانو وحا جري كوحو آن حيسين جري او آن تاغيري جري تاني يعرور نما ديدي سيدا توتنهام ايا ليفربول كوحدا ايفرتن سيدو كالي وكوح وين او له تاريخ وين هاد اي دعضو مالين انيقو هالكان جوغو وحا نو عيار لها سيكال ايا اللابا سابتو اه وحي مروال با اهايد رياد ايدا انان كعيانو هريال كا انجريسكا يا كم إذا عيارتوي إذا إيفرتون عاد حيسين جرتي زوما وعيارتوي شق بدن أو دفاع عذق وانن أذ عذق أو كبدة كل الله ما كنا جوليسته والكد نمتوه والكد أي كوحدن كون أكسن لنك دك دكت يا حوارها جول ك لجوهلو وانن عيارته وح بدن كبدل كرا أم جودون دبو aniga kubadda aad ayaan ugu wanaagsanahay siiba baasaska gaagaaban geeslaadka iyo laadka tooska iyo waliba kubadda qaadista waxaan aad ugu wanaagsanahay dhanka difaaca qodobadaas ayaa ah kuwa loo baahan yahay qofka doonaya in uu kubadda cagta ka ciyaaro horyaalada sarsare waxaan aaminsanahay inaan ka ciyaari karo horyaalka ingiriiska maadaama aan leeyahay tayadaas shafiq abu tafakari kujikuta tena ka waran adigoo garoonkan ku jira ma ahan adigoo booqanaya oo la socda koox bariga afrika ka timid balse waa adigoo horyaal sara ciyaaraya feel so good na iskiya vizuri sana kucheza uwanja kama adeey wanaagsanaan lahayd hadii aan garoonkan ka safto sababtoo ah waa riyadeeda inaan ka ciyaaro garoonkan oo kale afrika garoomadeeda uma fiicna sida kuwa europe oo kale sida darteed hadii aan helo fursad aan ugu noolaado kuna ciyaaro europe ambayo watu watanijua dunia mzima waxaan soo bandhigi lahaa kubad qiimo leh dadka dunida jooga oo idilna way wada garan lahaayeen garoonkani wuxuu noqon lahaa masrax aan ku soo bandhigo awoodeyda aad ayaan ugu hanweynahay inaan ka ciyaaro halkan kooxday doontaba ha noqote waa riyadeeda riyadeer mooday ha noqoto ugu dambeyntiina ma xasuusataa markii kugu horeysay ee aad baraf eegto waxa labadaas caruurta ay noqonayaan markii ugu horeysay waa laba caruur oo Eritrean qaxooti ah oo markii ugu horeysay arkay baraf dacaya qoyskooda ayaa ka soo qaxay wadanka dagaalku uu saameeyay iyagoo soo maray Suudaan ilaa ay ka yimaadeen gurigooda cusub ee wadanka Canada halkaasii oo ay ku soo beegmeen xilliga qaboobaha xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa hadii barnaamijkan uu ku dhaafo bbc.com/somali oo aad ka daawan karto barnaamijka oo dhan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa daawadayaal intaanu mar kale dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan leenahay aniga iyo asxaabta dhammaanba sidaas iyo habeen wanaagsan